دمينا لالكهو شدو شمعا سونا ديار سووحاد كوفاكي هزتي تهبينا دا دفركا شدو دوني دا عيارها او هل نسيب كاغا وعدارة دا ليونيل ميسي دياغو فورلان هل ييغا رير اوروغواي وحاو كالليه هاي انيغو وانجعلا هاي كوباد دا عاكتا وايو وفرحاد دا وغو راقي السان دوني دا انيغونا وحان كوليه هاي وانجعلنا هاي كوباد دا عاكتا اوغاركا ميسي سوهاشان دا مانتيني سويديني نوايا هل كيبو كي ميد ليونيل ميسي معجزه دنيده كوبada cagta hore waxaan ola kaga sheegay umur badan laakiin waxay nagala hadlayaan Johan Cruyff Maradona iyo Pele laakiin waxa hubaal ah midkoodna inuu san la iimaanin mucjiso lamid ah tii Lionel Messi Argentine waxa uu suuragal inay ku guuleysato 10 koob oo dahabka dunida laakiin ma dhali doonaan mid lamid ah Ibn Rosario bulka Lionel Messi qarkiin wadu arki kartaan Lionel Messi inuu san ahayn kan ugu fiican taariikhda laakiin taariikhdu ma dhalin mid lamid ah Leo waal xadoodu kuma jiro mid la sixirka Lionel ma awoodi kartid inaad ka saartid liiska musharaxiinta waayo hadal caan baxay ayaa oranaya inta Messi garoonka uu ku jiro rajaba jirta laakiin laantii laga yaabay inay ku fashilmi lahaayeen xitaa wareega xiga inay u soo gudbaan marka Messi xaaladiisa boqolkiiba boqol ay tahay waxa daawanaysan Argentina ka duwan sidii hore laakiin hadii cagsi ay noqoto ay fasaxaado hubaal matooradoodu ma wareegayaan iska daa inay shaqeeyaan Messi iyo Martinez ayaa holan ku garaacay ay wareega sideed dhamaadka iyagu ka hadiriye semi-finalka waxaan ay wajihi doonaan xulka qaranka ee Croatia inkastoo Hollandeesku ay dadaaleen haddana magacoodu ma awoodin inay ku daboolaan qisada farxadda Bulga iyo Tango xidigaha reer Argentina oo horbooday Messi ayaa ku hor dabaal degay Van Gaal iyagoo u argudaya halyeegii reer Argentina Roman Riquelme kaasoo Van Gaal ay isugu dhaceen waqtigii ay wada joogeen Barcelona Messi oo saxaafadda la hadlay ayaa sheegay hadii aragtidiisa uu ka dhiibto garsoorihii leelinaya ciyaarta in darbaaxa uu la kulmi doono ama FIFA xitaa u dhibaatoon doono balse waxa uu sheegay inuusan u qalmin Mateo Laos leelinta kulan la mid ah midkan ma doonayo inaan ka hadlo garsoorayaasha sababtoo ah kadib way ku ganaaxayaan balse waanu ka cabsanaynay ka hor kulanka sababtoo ah waxaanu garanaynay waxa soo socda ma oran karayo waxaan aaminsanahay balse FIFA waa inay eegtaa ninkan FIFA garsoorahan oo kale uma dhiibi karto kulan weyn sida kulankan oo kale waana muhiim inay eegto ninkan heerkiisana maaha mid jooga markii ciyaarta ay dhamaatay intii wareysiga uu bixinayo gaar ahaan mar uu la hadlayay warbaahinta reer Argentina TYC Sport ayaa uu soo warinayaa tafaftiraha wargeyska The Independent Miguel Delene inuu arkayay kabtanka xulka qaranka Argentina oo kula mid ka mid ah xidigaha Holland doqon yahow maxaad iga soo eegaysa ka dhaqaaq meesha Messi ayaa lagu sheegay xidiga uu aflagaadeeyay inuu ahaa kii ka yaabsaday isla markaana waqtigii geerida labada gool ka dhaliyay waxaa sii ziyaadaya rajada laga qabo iyo waliba musharaxnimada loo sharaxayo Lionel Messi oo xulkiisa Tango in sanadkan ay ku guuleysan karaan mondiyaalka dunida hadaba dadka fikirkaasi qaba adigu ma la qabtaa commentiga hoose tag fikirkaagana nagula wadaag mahadsanid daawade markana qaybihii kale ee falanqaynta طبعا أبينك حليتو لي وحانو داواني أبينك لو قروح بدنا إسلام كان عجيبها ترتان لدن كيسو أمبليفي بلو يهي مونديال كدوني دا أفرتي سانة بمروة صوبهان وكالي وحيابها مركا لو قوحيسو حما صدا كانكو بدا عكتا عن داوان باكو كسو عريرين أي كل مدن وكالي وحادار كيسا إني ينكو وكسو عن قوليغا سيدا لوجوغو وضايغا هو يدا دا يعني عانو غيركا دمانشا شدها لوضا حاضر يا صوبتو kani waa mondiyaalka dunida iyo sixirkiisi calaytoolna waxaad aragteen markaas wuxuu ku dhacay Brazil Argentina waxay ka badbaaday Holland waxay qabsaday dabcan caawana waxaan daawan doonaa muro kale cajiibo ma Faransiis ba ma salaameyn doona mise Ingiriis yaani waa la budda waa laga maarmaa mid uu inuu bixi doono markaas runtii Morocco waxaan rajaynaynaa iyaguna wareega xiga inay gaaraan saadaalintoodii falqayt waan ka hadli doonaa laakiin haddii aanu horumarno xulka qareenka waddanka Brazil xaaladdu way macsalaameeyeen tartanka isla markaana Titi waxa uu galay qaladaad qaladaadkaasina waxa noqday ninkii wadadkii ugu horeeyay u dhibaatooday isaga iyo shaqadii ka tagay oo iska casilay marka leego laakiin xulka qareenka waddanka Croatia waxay ahaayeen kuwa cajiib ah dadaalay juhdi bixiyay unbelievable ah yaani lama dhigi karin xulkan iyagu waxay aan ku aad u lid waa sax bandhig ahaan iyagu markaas inay xumaayeen tartanka dhanba waayo madhi kartid markaas ciyaar wanaagsan bay ciyaareen ilaa iyo kulankii kanada oo qayb ka mid ah iyagu way dadaaleen laakiin sidoo kale nooma ma fiicnaa laakiin dalich afkar ahaan bay u ahaydo hadda dadka hadda ay fahmeen qaabkii uu ciyaareeyo Croatia wan difaacaya marba marka ka dambeeyay waxaan doonayaa ilaa iyo daqiiqadaha ugu dambeeya inaan ku gaarsiiyo aniga
waxay tolo ku dhacay Brazil waxay aamintay goolka markay dhalisay kadib iyaguna soo baxeen laakiin tan waa kubada cagta dhamaadka ciyaarta iyo soo bixid waxa go'aaminaya seeriga seeriga kadib aadiga marka aad boodboodi kareysayo wax sameyn karta يعني حبب بدنو عجيب وقروح بدنا اياد كاركتين مركاسي ان يغو دراماتي كالايا هايين و حلق غريك ودك مركا كرويجي وسميي سيدا ستسالين مركاسي حلق غريك ودك برازيل لقيو وقتيغا وقودن بايا اكستر تايم كان لقلادن بايا وانو وقتي عجيب يغو يكسو نوغدين ريكورو ينكنو حيكو قبصدي عدو قيدين يعني وحديك بدن بابركا كرويجي لغا جاليسان دونا ما لغا قادن دونا waxaa kamid ay golaha xulka qaranka ee wadankaasi oo isagu ajeeb ah isla markaana unbelievable marka aha laga mana shakin kareen qaabkii isagu ciyaaray Brazil waxyaabihi dilay waxa kamid ah bedelada oo runtii aad ii kareysid macallinka ku degdegay Vinicius xaaladda Rafinha waxa darkaysa wali in xaaladiisa marka kalsooni darro ay ka muuqato boqolkiiba boqol u sanahayn waayo waxaanu kale waan ku aragnay Barcelona haddana waa darkaysa isagu mustawiyiisa inuu san waa ahayn waa gambaraya xirfad waa leeyahay laakiin wali waxad mooda aanu guuli in ay ka weyn tahay booska lineup-ka marka leeyo ama marka mashaakil uu la dhibaatoonayo marka xulka qaranka wadanka Brazil tartanku ma'a salaamaynaya ima Argentine adiga adeegtid waxaad arkaysaa dramatically inay ahayd ciyaartoodu yani Argentine qaybtii hore waa dhaliyeen qaybtii dambe way soo baxeen 18 daqiiqo kadib anagoo la bisoo iska saxayna nalkaan iska damino TV-da aan damino waxaa la damiyaaba holan waxay noo dirtay markaas ciyaar cusub aad la ciyaarayo 30 daqiiqo 90 daqiiqo ka dhadhan yareen xulka qaranka wadankaasi holan horto kubadii quruxda badnayd iyo balooni baan garaaceynaa waxa soo iska soo dhaafeen waxa Van Gaal meel buu soo dhigay aad aragteen in iyagu ay u ciyaarayaan sidii ay u guuleysan lahaayeen xalay talo aad arkayseen sidee loo guuleystaa bay ahay yani xalay Messi waa xambaare xulku waa dadaalay laakiin waqtiyada qaar macallinka xulku mushkilad buu qorto u gelinaya xidigaha sababtoo ah adigu marka daqiiqadaha aad heystid oo inaad ciyaarta dili karta yani ma haystaan ilaa iyo Messi mooyaane waa goolka kood Messi hadii uusan dhalinayn laga yaabo wuji kale ciyaartu inay yeelan lahayd ama marka hadii uusan caawin lahayn okay xulka qaranka wadanka Argentine marka iyagu ay kubada siiyeen Van Gaal oo waliba markaas daqiiqadii ugu dambeeyay 18 wixii ka dambeeyay ee u bedelay Rodrigo De Paul oo Paredes keensado gadaal uu naqday yani ujeedadu wax kala ma ahayn ujeedadu waxay ahayd in aan difaaco aniga markaasi kubadaha iska dheereeyo wuxuu siiyay markaasi wuxuu doonayay muxuu doonayay laba cunug oo kharastay waliba marka Dionka uu keensaday ujeedadu markaa waxay ahayd marka warafka kutur aakhir labada gool way yimaadeen sidaan kubada dhaadheer markaasi yani taas ku tusinaysa markaas afkaarta inuu guuleysto inuu ciyaarayo ninkii Van Gaal kadibna aad aragteen qaybtii dambe extra time-ka waa sax ciyaaro cajiib ah marka ay soo muuqdeen oo Argentina jani sax xaqiiqi iyagu ay sameeyeen laakiin mushkiladda Argentina dhibaatooyinka waxay ahayd Lautaro bay haystaan yani ma haystaan wariyahan dhameystiran oo dira Lautaro laga yaabee club iyo waliba hadii loo geeyo ama ninkii kale ee markaasi ahaa beeb ama macallimiinta la midka dhameystirkoodu wanaagsanaado laakiin kan hadda waxa waay ku markaasi meel dheer tagay oo maayka laga duu u fiican waa way kulan kasta la inaa bisagu nusan ciyaareyno wadna xanuun ku yeyno ninki Alvarez ah waa isagu la inaa ciyaari xalaw ku jira Alvarez laakiin hadana waxa uu ninkan luminayo ma luminayo ah Alvarez yani xilareed ajeeb uu isagu qaadanaya City laakiin sidee tahay maxuma markaas haa laacib macquul ah dagaalamayo yani mustawiisuna xumeyn baa lagu tilmaamaya ninkaasi marka Alvarez inkastoo fursado badan uusan helin xalay tole markuu ciyaaray Argentine Messi xulkiisu waa u geeyay waxay u baahan tahay 180 daqiiqo Argentine si u guuleysato mundiyaalka dunida Messi sifarta looga saaro koobkan wuxuu u baahan yahay in mucjisadiisii mar kale uu natuso uu ka gudbiyo Croatia Faransiis Ingiriis tiisa ama Portugiis Morocco tiisa baxda isagu uu ka taqalluso kadibna marka rasmiyan uu isagu u geeyo wadankaasi Buenos Aires Argentina caasimadu u tahay in markaasi rasmiyan koobka halka la geeyay ama Rosario magaaladii uu ku dhashay caawa maxaa jiri doona horta caawa ciyaaraha qurux badan baa jiri doona Portugiiskii waliba marka Morocco noo soo horeyn doonta ciyaar runtii aan la saadaalin karin bay noqonaysaa xidigaha ay haystaan xulka qaranka wadanka marka Portugal marka aad aragtid Morocco way dagaalamayaan waan rajaynaynaa mucjiso in Morocco ay markaas sameeyaan semi-finalka iyagu ay gaaraan xul afrikaan carbeeda
حل دوني إنه مال دار جارو لكن لبا مد بقى كلا قاضية ما رونالد لاين أبلغ سوديك مسوح كله رونالد لاين أبدي لغة سوديكو حول كقرن كودن كبرتغال والله يا با سبب تو أور أريم بأوسو ما رونالد يسوقنو حياي لكن نظام كي كعيار لهيد عدادسك يدق دقتي حدقها إليهن أيام ماشى كبحية صدق حدقه وير دق دق بدل مركي كوجوجان يمد مركو كوجوجوا كلا دوان تاعي مرك الله وضع نعي كسعته كحضو يمد هل نعم مركي كسعته وكلا دوان تاعي سياسة درادت حلكا قرنكا ودن كاسي برتقيسكا هدي لنا بيك صوريان كريستيانو وكوداين مروكا صوب حيس لكن هدي هدي رونالد الآن اللي مادو حلكا قرنكا ودن كمروكو ودداري دون تاع وان لا رجيني يقوشو وان لا ربا لكن سادالين تيدو حيتاي برتقيسكا ايا صوبحي دونا وريكا حيغانا آدي دونا صوبتو مركز برتقيسكا وحي استحديق أرد بدن عجيبة كوالتي لي مركز داركتي كم وقاتو تيدو دبنان كيتالو انبليفلو ان لغا شاكين كري مركز طبعا حلقة قرنكا ودن كاسي انجريسكي فرانسيسكا رنتي عيار تدورتو حي نقوندون تا عيار ninki isagu kubad kubadaysashada la siya natiijo uu sameyn karayo xulkan aad uu counter attack ajeeb ugu yahay xulkan aad buu asiga ugu fiican yahay caa waxaan ogaan doonaa qadka dhexe ee xulka qaranka wadanka Faransiiska Germany Griezmann iyo Oliver marka ninka la Rabiot mayn xidiga xajma leh u leh qaadi kara sababtoo ah waxay wajiyi doonaan Declan Rice Bellingham iyo Oliver Henderson oo ajeeb isla markaana believe noqon doona dabcan waan arki doonaa caa laakiin aniga fikirkayga waan ka hadlay hadaan ku iraado xulka qaranka wadankaasi Faransiiska waa u gudbi doona wareega xiga buuna gaari doona rasmiyan Ingiriiska wala reebi doona waliba natiijo laba gool iyo waxba baa lagu reebi doona halka Portugiiska hadii Ronaldo la soo gariyana gool iyo waxba looga adkaan doono Ronaldo laan hadii ku ciyaaraan oo xidigi orodka badnaa la keeno ay noqon doonto ciyaarta saddex gool iyo gool farqi ah marka la eego hadaba وانا اركي دونا طبعا وربعين تها دل كاسي سبين وحيت الماميسا نديقة كوبادة عاكتا مركاسي مانشستر يونايتد اني ادقا لما دون تقويل كالاقو مقا عابو ادريان رابيو ادريان رابيو حكمي دياكو وقفي عمر كالاقو وقت حادر كان لاعب عجيبة انبليفل مركا لقو تلمامو حلقة قرأك ودن كاسي لاعب لنعبا حلا رادك اللي صور دافي كيكو هري لاعب كوحك استبي كعار ريسي إلا لاعب كوحيو دنبيه قويد داي مركا رادنيان يوفنتوس وحالة يجيس كبير دوني سنة يجيس كوكودرتو نديو كبدا عكتا مانشستر يونايتد وعرب تاويل كايني غادتو أكتاكين جلسي ويفيري نيسا طبعا الواب عصبا وفر من مركاسي دي دي ديشان أيانا أصبا مركا لاغو انقاب كاس وليشيسو يكو صوب موضان إسا مركانا عجيب اي نقضان سيدا كلمدو معنى ولاد هاي رابيو واشاقيستي unbelievable باندو كرينا جودي يساقو بحيانا مريه سيبو قرانا يا إما نديو كبدا عكتا برشان وحالة صوب باندو مندس وكيل كان ويساقو لاعب كلاقو مقعابو راموس أما غونكالو راموس ولاعب عجيبة وأعتقد أن السمر كان unbelievable متكمل حد يجاها مركز سهلانين وليبا شوبكا حلك قرك ودك برتقيسكا وقت هذا كان أدب الله دنيا كحير دموع سكويستا أو رب صفكو دني جيان ومتكمل حد يجاها معجزة اللقوت المامو آت كان الله دنيا شبكة سبور كتروني وحلا داي مندس وحلاها لمامو كبرشونا وعنوشة كان ديك بدأ عكت بن في كان يدارو تاي إن أي يبيسو ويل كلاقو مقعابو غونكالو راموس ama Goncalo Ramos ninkaas oo marka aad ogaadeen kulankii ugu dambeeyay isagoon wacdaro uu ka sameeyay unbelievable waha aan laga shakiin karin waliba xitaa Samantos uu ku lahaa goolashii marka faraha badnaa ee dhalin xulku waliba hat-trick isagu ku toortay bal assist uu sii sameeyay taasoo keenay kar lahayd in gool afraad uu isagu helo adigu maxay kula tahay markaas